قبل كمينيسوتا قاب كغريها لوك لإبسادو أو لغو مقعابو contract for deed أما هشيس كالهاشاها أيا صومالي بادن غريوه لغاق إبسادي صومالي دانا غريوكو إبسادي صومالي دانا أي أدك تهي إن لعاكتا غريها أي كوبحيان مددي لغو تلقالي أي أه ميد آدو كوبان فارح محمد أو فارح محمد أو أه maamulaha shirkadda gurisana ee guriyaha ayaa sheegay in dhawaan ay dhici karto in qoysas badan oo Soomaali ah ay guriyahooda waayaan wariyaha VOA da Maxamuud Mascade ayaa wareystay Faarax Maxamed waxa uuna weydiyay waxa ay ku kala duwan yihiin heshiiska contract for deed iyo kan caadiga ah ee bangiga la maro marka guri la iibsanayo bangiga marka aad guri iibsanaysid waxa loo tagaa bangi ku ku sheegay inta aad qualify u tahay inta lagu ogolaanayo contract for deed qof baad u tagaysaa caadiya oo guriga guriga ma aragtay lacagta bixinaya deynta ku siinaya marka wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye ma laha sharci ilaaliya sharciga bangiyada oo kale ilaalinaya qofka xuquuqdiisa guriga iibsanaya ta ugu weyn ee ku kala duwan yahay waa taas وأنا شيس دحمرية لكن the contract for deed ninkan wuxuu kula heshiinayaa maal gashaday qofka waxaan ilaado maal gashaday qofka inuu yiraahdo waxaad ku bixinaysaa 5 sano macquul maaha guri 5 sano aad qaadatay inaad ku bixisid 500,000 lacagta bishii aad bixinaysaana way ka badan tahay oo waxa lagu oranayaa kasoo qaad 4,000 bixi bishii marka waxa weeye qofkii deynta qaatay wuxuu kala bixinayaa cashuurtii wuxuu kala bixinayaa hadii gurigii wax ka xumaadeen heshiiskii ku jirtaa inaad mas'uul ka tahay waxyaalo badan mid kale qofka markii guriga laga iibinayay mareykanka wax laba waxba la sameeyay guri markaad iibsanayso waxa la yiraahdo inspection oo gurigii la baadho inuu xun yahay in kale iyo waxa la yiraahdo appraisal oo qiimeyn labadaba waa laga boodaa marka hadii gurigii 500,000 laga siiyay malaha waxba laga yaabi lahaa inuu qiimihiisii hore 400,000 ahaa marka mushkiladooyin badan buu ku qaadanayaa gurigii waa garta qofka marka qaabka noocaas waxa laga iibiyey lagu yiri 5 sano ayaad ku bixinaysaa lacag la yiraahdo $500,000 shantii sano haddii ay dhammaato maxaa dhacaya sida ku qoran heshiiska heshiiska qofkii iibinayay baa la yimay adigu haddaad qofkii iibsanayay tahay waxba kuma leedo xabad kuma darin hal kelmad wuxuu leeyahay sharcigu 5 sano markay dhammaato haddii 200,000 kugu hadho waa inaad maalinta ugu dambeysa isiisaa haddaan qofkii uusan maalinta 200,000 hayn waxa weeye gurigiisa buu la noqonayaa weliba ma aha inuu maxkamad yaa tegaysaan warqad buu ku soo dirayaa ogeysiisa oo waan cancel gareeyay ama waxa weeye waa la noqday gurigaygii marka anigu waxaan dhihi lahaa waan soo jeedinayaa kow in dadka kan hadda dad badan baa qarsanaya waxa kan oo aan sheegayn oo aan ka aamusan inaanay qarsan kow inay dadka kanu soo baxaan countiga ama dowladda hadda waxa la yidhi waxaa arrintan baadhaya attorney generalka ama xeriilaaliyaha guud ee Minnesota laakiin haddaynan communitygeennu u tegin oo aynan la talin oo dadkaana guryaha laga qaadi lahaa aanay laga badbaadin kuwa kale gelayana aan lagala talin bartii bay ku wada dhacayaan marka waxaad kula talinaysaa dadku in ay dhibaatada aysan qarsanin aynan qarsan oo hay-adaha dambi baarista matalan ee xeerleha guudna xafiiskiisa la xiriiraan haa iyo soomaalida community-ga ku jirta soomaalida la doortay ee xildhibaanada ah kulligood waa taynu maalintii maaragtay aan ka hadlayno lalayay weyn community isu timaadaa weliba dadka la doortay waan ku adkaynayaa haddii iyaga la doortay iyaga dadka ka mas-uulka ah oo maalinta ld la dooranayo waynu u dagaalanaa waxaanna waa qof soomaaliyeed waynu ku farxnaa